kulan jumucada wanaagsan daawada yaal kusoo dhawaada wararka duhurnimo ee jaanalka anfac media waa maalinnimo isniina taariikhduna waa 12/10/2019 todobadaad wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mid a madaxweyne farmaajo iyo wafdi uu hogaaminhayay oo u duulay dalka ruushka iyo ujeedka jubbaland oo si kulan uga hadashay dilka ganacsade caan ah oo lagu magacaabi jiray xaaji adoon meydka taliyihii ciidanka gorgor oo aan weli la aasin iyo sababta taliska booliska oo war ka soo saaray amniga galmudug qodobadaasi oo faahfaahsan iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan wararka duurnimo ee jaanalka anfac media ee daawasha wanaagsan. Madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo iyo wafdi uu hogaaminhayay ayaa u ambabaxay dalka ruushka oo ay kaga qayb galayaan madasha iskaashiga ruushka iyo afrika shir weynaha oo socon doona muddada u dhexaysa 23-24 bishan ayaa madaxda dalalka ku bahoobay madashan ururka midowda afrika maalgashadayaasha iyo khubradu waxa ay kaga arrinsan doonaan mustaqbalka xiriirka labada dhinac dagaalka ka dhanka ah argagixisada kor qaadista iskaashiga dhinacyada amniga socdaalka dhisidda kaabayaasha dhaqaalaha iyo yareynta saboolnimada. Wafdiga dowladda federaalk soomaaliya ee uu hogaaminhayo madaxweynuhu ayaa inta ay ku sugan yihiin magaalada Istooji ee marti gelinaysa shirka madasha waxa ay kulan duceedyo la yeelan doonaan madaxda kasoo qayb galaya madashani. Shirkan waxaa kasoo qayb galaya hogaamiyayaasha dalalka afrika iyo ruushka, dhaqaalayahano caalami ah, shirkada waaweyn oo dhanka maalgashiga ah, iyo golaha guud ee ururka midowda afrika. Waxa uuna dalkeenna u yahay fursad aynu ku sii ambaqaadno qorshayaasha dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha iyo soo bandhigidda fursadaha maalgashi ee dalka ka jira. Wafdiga madaxweynaha ee Soomaaliya ku matalahaya shirka waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah danjire axmed ciise cawad, wasiirka jaashaandhigga mudane xasan cali maxamed amar dambe, iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka mudane nuur diiriya xirsi fursade. Dhanka kale, afhayeenka hay-adda amniga jubbaland cabdinuur ibraahim xuseen ayaa si kulul uga hadlay dilkii xalay kismaayo loogu geystay xaaji siciid ciise adoon oo si weyn looga yaqaano gudaha magaalada kismaayo ee caasimada maamul goboleedka jubbaland. Cabdinuur ayaa sheegay in jubbada ay aad uga xun tahay dilkaasi, isla markaasina ay tacsi tiraanyale u dirayaan ehelkii marxuumka lagu dilay halkaasi. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka jubbaland ay ku raadjoogaan kooxihii ka dambeeyey dilka ganacsadahaasi. Afhayeenku waxa uu xusay in ciidanku ay baaritaano ka dhan raggaasi ka wadaan halkaasi. Marxuum xaaji siciid ciise adoon ayaa sidoo kale ka mid ahaa waxgaradka deegaanada dowlad goboleedkaasi galmudug. Magaalada kismaayo ee gobolka jubbada hoose ayaa marka laga yimaado in ay magaalooyinka kale ee dalka ula siman tahay weerarada argagixiso, waxaa iyada u dheer siyaasada cakiran oo ay cagaha la gashay wixii ka dambeeyey markii uu dhammaaday waqtigii hore ee xilhaynta madaxweynaha maamulkaasi axmed maxamed islaam axmed madoobe. Dhanka kale, waxaan weli la aasin meydka taliyihii ciidanka gorgor ee kamaandooska Soomaaliya, kaasi oo 3 habeen ka hor lagu dilay israsaasayn ka dhacday agagaarka ee Kisnaasa hablo 2 ee magaalada caasimada dalka Muqdisho. Wararka ayaa sheegaya in weli uu muran ka taagan yahay sababta keentay dilka taliyahaasi oo lala toogtay askarigii ilaalada u ahaa. Sidoo kale, wararka ayaa sheegaya in kulan dhex maray ehelada taliyaha iyo wasiirka amniga maxamed abukar islow ducaale uu kusoo dhammaaday natiijo la-aan. Qaar ka mid ah ehelada marxuumka ayaa inoo sheegay in wasiirku bixiyey jawaab aysan ku qancin sida ay hadalka u dhigeen ehelada taliyihii la dilay ee lagu magacaabi jiray maxamed saleebaan abukar. Dhinaca kale, taliska booliska Soomaaliyeed ayaa horey u sheegay in ay dhammaan la xiray askartii ku sugnayd kontaroolka lagu dilay taliyihii ciidanka gorgor. Maxaadey Suleybaan Abukar ayaa ahaa shaqsi dhallinyaro ah oo firfircoon, waana sargaalkii hogaaminaya howlgalkii lagu qabtay degmada Awdhiglo ee gobolka Shabeellada Hoose iyo weliba tuulooyin kale oo ka tirsan gobolkaasi. Dhanka kale, taliska booliska ee ka howlgala magaalada Dhuuse Mareeb ayaa ka hadlay amniga magaaladaasi iyo guud ahaanba gobolka Galguduud. Wararka soo baxay taliska ayaa lagu sheegay in ciidamadu ay howlgallo ka sameeyeen duleedka Dhuuse Mareeb, isla markaasina aysan jirin wax jidgooya ah oo yaalla halkaasi.
qoraalka ayaa sidoo kale lagu sheegay in ciidamadu ay xoojiyeen amniga islamarkaasina ay heegan ugu jiraan kahortaga suurtagalnimada falalidii ku ah amniga oo laga sameeyay deegaanadaasi oo ay doorasho kusoo wajahan tahay. Taliska booliska ee magaalada dhuusa mareeb waxa uu u caddaynayaa bulshada in aysan jirin wax jidgooyooyina isbaaro ah oo yaalla jidadka soo gala magaaladaasi ama ku yaalla maamul goboleedkaasi galmudug, waxaana howl joogto ah ka haya ciidamada booliska oo fariisimo ku leh wadada, sidoo kalena roondo joogto ah ka sameeya inta u dhexaysa godilaabe iyo mareer guur ayaa lagu yiri warka taliska kasoo baxay. Sidoo kale taliska booliska dhuusa mareeb ayaa shacabka ku dhaqan magaaladaasi ugu baaqay in ay kala shaqeeyaan nabadgelyada deegaanadaasi. Muddooyinkii dambe ciidamada dowladda iyo kuwa galmudug ayaa xoojiyey ammaanka deegaanada galmudug oo la filayo in doorasho ay ka dhacdo bilaha ay nagu soo wajahan. Maamulka gobolka Banaadir ayaa shaqada ka joojiyey in ka badan 300 oo qof, kuwaasi oo ka tirsanaa shaqaalaha dowladda hoose ee gobolka Banaadir, kadib markii la sheegay in dib u eegis lagu sameeyey liiska shaqaalaha ka shaqeynaya xaruntaasi. Saxaafadda ayaa loo sheegay in dadka shaqada laga eryay ay isugu jiraan laba nooc, ama shaqa ka joojintooda loo maray laba qaab, taasi oo laga yaabo in shaqaale kale ay samaysato xarunta dowladda hoose. Shaqaalaha shaqada laga joojiyey ayaa lagu sababeeyey labadan qodob ee kala ah: kow, in shaqaalaha shaqada laga joojiyey in badan oo ka mid ah aysan hadda dalka ku sugnayn oo ay u baxeen dalka dibaddiisa; dadka maqan waxay isugu jiraan kuwa tahriibay, kuwa kale oo helay fursado dibadda ah oo dhibla'aan ku tegaya, iyo qaar ku maqan fasax laakiin laga saaray liiska shaqaalaha. Qodobka labaad waa qaar kale oo laga dalbaday in dib u habeyn kadib in ay la yimaadaan qof mas-uul ka noqda, weliba qof xil dhibaan ah isaga iyaga oo wada, ama in ay saxiixiisa la yimaadaan kuwaasi oo heli waayey xil dhibaankooda halka markii hore ay ku joogeen saxiixa, ama ay wakiilla ka ahaayeen odayaashooda dhaqanka iyo siyaasiyiin aan xil ka haynin dowladda. Qaar badan oo ka mid ah shaqaalaha lagu sameeyey shaqa joojinta isla markaasina ku sugan magaalada Muqdisho ayaa saxaafadda u sheegay in ay heli la'yihiin xil dhibaanadooda dowladda. Maamulka gobolkuna uu diiday damiinka qof aan ahayn xil dhibaan. Xil dhibaankayga igama qabanayo moobilka muddo dheer, ayaan wacayaa fariin waan u diray, xataa odayga dhaqanka waa ka qaban waayey guddiga, waan tusiyey in uusan qabanaynin fariintana uusan ka jawaabaynin, ayuu yiri qof ka mid ah dadka shaqada laga joojiyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayay ayaa u ambabaxay dalka Ruushka oo ay kaga qayb galayaan madasha iskaashiga Ruushka iyo Afrika, shir weynaha oo socon doona muddada u dhexaysa 23 ilaa 24 bishan. Ayaa madaxda dalalka ku bahoobay madashan ururka midowga Afrika maalgashadayaasha iyo khubradu waxa ay kaga arrinsan doonaan mustaqbalka xiriirka labada dhinac, dagaalka ka dhanka ah argagixisada, kor u qaadista iskaashiga dhinacyada amniga, socdaalka, dhisidda kaabayaasha dhaqaalaha, iyo yareynta saboolnimada. Wafdiga dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaaminhayo madaxweynuhu ayaa inta ay ku sugan yihiin magaalada Istooji ee marti gelinaysa shirka madasha, waxa ay kulan duceedyo la yeelan doonaan madaxda kasoo qaybgalaya madashani. Shirkan waxaa kasoo qayb galaya hogaamiyeyaasha dalalka Afrika iyo Ruushka, dhaqaalayahano caalami ah, shirkada waaweyn oo dhanka maalgashiga ah, iyo golaha guud ee ururka midowga Afrika. Waxa uuna dalkeenna u yahay fursad aynu ku sii ambaqaadno qorshayaasha dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha iyo soo bandhigidda fursadaha maalgashi ee dalka ka jira. Wafdiga madaxweynaha ee Soomaaliya ku matalahaya shirka waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Danjire Axmed Ciise Cawad, wasiirka Jaashaandhigga Mudane Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka Mudane Nuur Diiriye Xirsi Fursade. Dhanka kale, afhayeenka hay-adda amniga Jubbaland Cabdinuur Ibraahim Xuseen ayaa si kulul uga hadlay dilkii xalay Kismaayo loogu geystay Xaaji Siciid Ciise Adoon oo si weyn looga yaqaano gudaha magaalada Kismaayo ee caasimadda maamul goboleedka Jubbaland. Cabdinuur ayaa sheegay in jubbada ay aad uga xun tahay dilkaasi, isla markaasina ay tacsi tiraanyale u dirayaan ehelkii marxuumka lagu dilay halkaasi.
sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland ay ku raadjoogaan kooxihii ka dambeeyey dilka ganacsadahaasi. Afhayeenku waxa uu xusay in ciidanku ay baaritaano ka dhan raggaasi ka wadaan halkaasi. Marxuum Xaaji Siciid Ciise Adoon ayaa sidoo kale ka mid ahaa waxgaradka deegaanada dowlad goboleedkaasi Galmudug. Magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa marka laga yimaado in ay magaalooyinka kale ee dalka ula siman tahay weerarada argagixiso. Waxaa iyada u dheer siyaasada cakiran oo ay cagaha la gashay wixii ka dambeeyey markii uu dhammaaday waqtigii hore ee xilhaynta madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Dhanka kale waxaan weli la aasin maydka taliyahay ciidanka gorgor ee kamaandooska Soomaaliya kaasi oo saddex habeen ka hor lagu dilay israsaasayn ka dhacday agagaarka ee Kisnaasa Hablo Labo ee magaalada caasimada dalka Muqdisho. Wararka ayaa sheegaya in weli uu muran ka taagan yahay sababta keentay dilka taliyahaasi oo lala toogtay askarigii ilaalada u ahaa. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in kulan dhex maray ehelada taliyaha iyo wasiirka amniga Maxamed Abukar Islow Ducaale uu kusoo dhammaaday natiijo la'aan. Qaar ka mid ah ehelada marxuumka ayaa inoo sheegay in wasiirku bixiyey jawaab aysan ku qancin sida ay hadalka u dhigeen ehelada taliyihii la dilay ee lagu magacaabi jiray Maxamed Saleebaan Abukar. Dhinaca kale, taliska booliska Soomaaliyeed ayaa horey u sheegay in ay dhammaan la xiray askartii ku sugnayd kontaroolka lagu dilay taliyihii ciidanka gorgor. Maxaadey Suleybaan Abukar ayaa ahaa shaqsi dhallinyaro ah oo firfircoon, waana sargaalkii hogaaminaya howlgalkii lagu qabtay degmada Awdhigle ee gobolka Shabeellada Hoose iyo weliba tuulooyin kale oo ka tirsan gobolkaasi. Dhanka kale, taliska booliska ee ka howlgala magaalada Dhuuse Mareeb ayaa ka hadlay amniga magaaladaasi iyo guud ahaanba gobolka Galguduud. Wararka soo baxay taliska ayaa lagu sheegay in ciidamadu ay howlgallo ka sameeyeen duleedka Dhuuse Mareeb, isla markaasina aysan jirin wax jidgooya ah oo yaalla halkaasi. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu sheegay in ciidamadu ay xoojiyeen amniga, isla markaasina ay heegan ugu jiraan kahortaga suurtagalnimada falalidi ku ah amniga oo laga sameeyo deegaanadaasi oo ay doorasho kusoo wajahan tahay. Taliska booliska ee magaalada Dhuuse Mareeb waxa uu u caddaynayaa bulshada in aysan jirin wax jidgooyooyin isbaaro ah oo yaalla jidadka soo gala magaaladaasi ama ku yaalla maamul goboleedkaasi Galmudug, waxaana howl joogto ah ka haya ciidamada booliska oo fariisimo ku leh wadada, sidoo kalena roondo joogto ah ka sameeya inta u dhexaysa Godilaabe iyo Mareer Guur ayaa lagu yiri warka taliska kasoo baxay. Sidoo kale, taliska booliska Dhuuse Mareeb ayaa shacabka ku dhaqan magaaladaasi ugu baaqay in ay kala shaqeeyaan nabadgelyada deegaanadaasi. Muddooyinkii dambe, ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ayaa xoojiyey ammaanka deegaanada Galmudug oo la filayo in doorasho ay ka dhacdo bilaha ay nagu soo wajahan. Maamulka gobolka Banaadir ayaa shaqada ka joojiyey in ka badan 300 oo qof, kuwaasi oo ka tirsanaa shaqaalaha dowladda hoose ee gobolka Banaadir, kadib markii la sheegay in dib u eegis lagu sameeyey liiska shaqaalaha ka shaqeynaya xaruntaasi. Saxaafadda ayaa loo sheegay in dadka shaqada laga eryay ay isugu jiraan laba nooc, ama shaqa ka joojintooda loo maray laba qaab, taasi oo laga yaabo in shaqaale kale ay samaysato xarunta dowladda hoose. Shaqaalaha shaqada laga joojiyey ayaa lagu sababeeyey labadan qodob ee kala ah: kow, in shaqaalaha shaqada laga joojiyey in badan oo ka mid ah aysan hadda dalka ku sugnayn oo ay u baxeen dalka dibaddiisa; dadka maqan waxay isugu jiraan kuwa tahriibay, kuwa kale oo helay fursado dibadda ah oo dhibla'aan ku tegay, iyo qaar ku maqan fasax laakiin laga saaray liiska shaqaalaha. Qodobka labaad waa qaar kale oo laga dalbaday in dib u habeyn kadib in ay la yimaadaan qof mas-uul ka noqda, weliba qof xil dhibaan ah isaga iyaga oo wada, ama in ay saxiixiisa la yimaadaan kuwaasi oo heli waayey xil dhibaankooda halka markii hore ay ku joogeen saxiixa, ama ay wakiilla ka ahaayeen odayaashooda dhaqanka iyo siyaasiyiin aan xil ka haynin dowladda. Qaar badan oo ka mid ah shaqaalaha lagu sameeyey shaqa joojinta isla markaasina ku sugan magaalada Muqdisho ayaa saxaafadda u sheegay in ay heli la'yihiin xildhibaanadooda dowladda. Maamulka gobolkuna uu diiday damiinka qof aan ahayn xildhibaan.
xil dhibaankayga iyo ma qabanayo moobilka muddo dheer ayaan wacayaa fariin waan u dirayee xataa odayga dhaqanka waa ka qaban waayey guddiga waan tusiyey in uusan qabanaynin fariintana uusan ka jawaabaynin ayuu yidhi qof ka mid ah dadka shaqada laga joojiyey